tababarkan ay muddo 3 cisha jaamacadda guli soo qabatay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa waxa maanta xiritaankiisa ka soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulayaasha kala duwan ee uu ka faa'iideystay muddadaasi tababarku u socday ugu horeen waxa halkaas ka hadlay maamulayaasha dugsiyada Sheikh Bashir Dayaxa iyo sidoo kale mustaqbal iyagoo ka dareen celiyay muddadii tababarkaasi ay ku jireen school activities. So we believe that the knowledge aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aynu ka faa'iideysanay waxyaabo fara badan. Anigoo ku hadlaya afka maamulayaasha, waxaan aad iyo aad waxa weeye ugu mahadnaqayaa waxa weeye ugu horeyn gudoonka waxbarashada gobolka oo runtii aad isugu taxallujiya waxa weeye kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada gobolka, iyo mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa weeye jaamacadda Golis oo runtii marar badan aad isugu hawsha waxa weeye waxqabadka inaad ka qayb qaadato waxqabadka waxa weeye waxbarashada. Siminaarkan saddexda maalmood noo socday ee wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Golis ay iska kaashadeen ay fulinaysay jaamacadda Golis farca Burco, wax badan baan runtii ka faa'iidnay. Qoladii aqoontan hore usoo dhigateena kolba waxay u tahay xasuusin. Education managementka wixii aan qaadanaya maamulayaashaan hore u qaadana runtii waxay u tahay dacashar cusub oo wax badan ay ka faa'iideysteen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii jaamacadda. Waxaan una aragnaa inay wax badan marka maamulayaasha u qabatay gudoonka waxbarashada gobolka oo runtii isna dadaal fara badan mar ay noqoto ardayda fasalada afraad in kor loo qaado jaamacadaha ay ka wada shaqeeyaan, iyo tan maanta halkan oo maamulayaasha dugsiyada sare saddex maalmood siminaar u socday. Runtii wax badan baan filayaa inaanu ka faa'iideysanay. Gudoomiyihii waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Cayn Aanshe runtii oo nin dhalinyaro ah oo maskax furan wax weyna kusoo kordhiyey gobolka intii uu maaragtaa maamulka hayay. Wax weyn oo kaloo fara badanna aynu ka filayno haddii Ilaahay yidhaahdo, annaguna diyaar waxaan u nahay inaan insha allahu tacaala la shaqeyno oo aanu ku caawino fikirkiisa wanaagsan iyo horumarka uu gobolka runtii maaragta had iyo jeer ugu fikirayo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa jaamacadda Golis oo mar walba si dhow ula shaqeysa dugsiyada, aan ahayn oo keliya jaamacad wax lagu barta laakiin communitiga iyo bulshada aad iyo aad ugu dhex jirta waxyaabo badanna markaa qabata. Cabdixakiin oo nin runtii isaguna maaragta gudoomiyaha jaamacadda oo firfircoon iyo tiimkiisa. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahad ballaaran usoo jeedinaynaa macalimiintii iyo professoriskii halkan saddexda cisho faa'iidada weyn iyo aqoonta ballaaran noo kordhiyey. Geesta kale gudoomiyaha jaamacadda Golis Cabdixakiin Maxamed Cabdillaahi ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkaasi uu leeyahay. Saacadaha timaadeen idii qorno marba halka uu marayo aan rikoord garayno muddo kastaa qaatee hadhow ay noqoto wax markaa ama qofku diblomo ku qaato maamulka ama uu digriiba ku qaato. Marka qorshe aan isleenahay wax weyn buu ka tari doonaa in maamulayaashu ay si saxa u maamulaan iskuullada, caqabadaha haysta ay kaga bixi karayaan, iskaashi weyna aad la sameyn kartaan oo wixii iyagu hayeen iyo wixii mataqaanaa kale ee jaamacadda u kordhin kartaba ay noqdaan wax markaa laga wada shaqeeyo. Marka waxaan filayaa inaan noqon doono kii ugu dambeeyey kole comment baad ka bixiseen. Waxaan jecelnahay waxa ka soo baxseen inaan dib u eegno haddii Ilaahay raado. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Cayn Aanshe oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee ay damacsan yihiin inay ku horumariyaan tayada iyo toosinta ardayda wax ka dhigata gobolka Togdheer. Waxa kaloo aynu mahadcelinaynaa dhammaanteen aanu afka waxbarashada ku hadlaya jaamacadda Golis farceeda Burco ee odayga ka yahay Cabdixakiin. Contribution-kan ama tababarkan ay u qabatay maamulayaasha dugsiyada sare runtii si qiimo leh oo miisaankeeda leh ay u diyaariyeen u fuliyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kow ka ah inaan isku xidhno maadaama aanay kala maarmayn tacliintii sare
يتي دحه يتي هوس بين ان اسكو خدنو او جامعاتها اي نوقدان كو سي توس او خدن دغسيده سره ها قرن كاي اي نو هينو امدا هورمركا ايو هيكسيغا امدي اي هيكستانا وحن بو كدح سو دح بها امداسو تعليمتيده اي اقونتيده انتي غارسنتهي انا سنه كن دونينا هدي الله يدين ان علايس كسارنا لبا ميلود ليغاليتيغا يعني نوبل ارديده شرعيتودا علايس كسارنو اخلاقيات كي اي قيم كي ارديده ان ااد ودسنو كور قادنو اي جامعاده كلنا وحن اوو باقيا ان هلكن عمرينيا ان ما انت جوغان خليغي لغاغا مار ميلها وحياو بدن لو دونن جيري ميله كاله او اي يسو تاغان اني ديسان عقليغا يا قونتا من عادك إلى لسان ودميتي وعال كاسي شهدوني كلا دوان لقو قدوسيي ما ملياشا كلا دوان يكغيب قاطي توبر كاسي مددو سعدي ومحمد متان قبل لحسان تي في برعو.